waxaan kalan maxad gaar u jeedinayaa waan rabaa inaan halkan ka sheego dadkii ka shaqaynayay abaabulkan oo aan muuqanin junuudda aan muuqanin askarta aan muuqan oo xildhibaana leh oo oda dhaqameedya leh oo ganacsata leh oo meediya leh dhammaan ayakana mahad gaar ayaan u jeedinaynaa waxaan rabaa magaciisa inaan xuso halkan xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo la socda ganacsatay halkan noogu timiday oo la yidhaha mahad salaad oo halkan markuu noogu yimiday shacaar la yidhaahda la yimiday waxa u yidhi galmudug waa ra'sumaal ma laha in loo kala haro galmudug ma laha mucaarad iyo muxaafid galmudug waa loo dhan yahay waa inaan loo kala harin sidaas ayaa wuxuu noo ahaa shacaarka aan ku ballannay isagana waa mahadsan yahay maxaa yeele waxaan rumaysanahay isagoo rag badan ay la socdaan ayuu maanta airborda ka soo degtay